ولدن او يا شرير صول لو حليه جراده ورتي بسوغو نو ان كل اوغيون ان ان دباته سومالان اني هاينا سومالان اي هليسو مي ديغان كيسا او وداعدا سومالان او تعبدن ان كسو غلاي ان ليرا 3 حرب امر لا شريا مرنا 10 حرب لا شريا madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyinkii ay soo horeenayaan kuwa waxa la yiraahdo ururadu marka ugu horeysa waxaan doonayay inaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee inagu soo foole labada maalmood inooga hadheen inaan dadka Islaamka ah dhamaan iyo khaasatan dadweynaha reer Soomaaliland ee Islaamka inaan barakadeeda u hambalyeeyo إلهينا كبريو إن إلهي خير كذا وينسيو أو ينوافتيو طلبات مالدويت مدحوينو وحشاقين دورشوين كي عيسوه رينيا كوا محالا إلا أرردو دوانا سيا هيدا شرق أحا ونسودو وينينا ونكماتي لكن وحفليا وحن رجينيا إني ريبتو مردن بولك على شرشريو أولا إلا غارنا وحسبيو qarno waaro oo komishiga doorashooyinka iyo madaxweynada baan ka codsanayno in aan inta waqti xalaal ba la qashay shirarka doorashooyinka la isugu imanayo ay gidi ururadu ay ka wada qayb galaan imaadaan oo aan mar dambe dhicintay in la yiraahdo 3 urur baa mar la shiraya marna 10 urur baa la shiraya ee waxa ay noqdaan wax transparency oo mugdigii aynu ku jiray imanka dad badan baa kubdiyi jiraha oo meel ay raacaan lahaa oo kooran iyo qaar badan baa deeqabay baa doorashadii madaxweynada soo horeynaysa marka taasi waxaan filayaa in hadalkeedu uu dhamaaday oo kaleer noqday ficilkeedana aynu ka arki doono muddada dhow ee soo socota talabada waxa weeye arrinka lasaanood lasaanood masiibada ka dhacday waa wax ilaahay qadaray oo qadar lahayd ilaahayna waxa ka baranaa inuu inaga soo fududeeyo inaga soo dhameeyo oo inoo sahlo oo inoo waafajiyo tubta saxa ah ciidankeenna waan hambalyeynayaa waxaanan aada ugu kalsoonay oon reer Soomaaliland sheegaya cidda aan aqoon ciidankeennu inuu yahay ciid aan isku halayn karo ciidan budlaan iyo qaar la mid ah iyo wax la soo jaabay iyo aan looga baqayn inay dalkan waxyeeleena ay ku filayeen inay dalkooda ay daafacaan taasna taasa ka yidhi qoladan awoowayaashii reer soo loo xalleeyo garaada oo wardi isugu noqdo anigu maalin hore halkaan ka hadlayay bartaan taagane waxaan sheegay in raggaa idin dhawaaqayay idin le daarood bayna noo waxbaan idinka celinaynaa waxbaan samaynaynaa waxbaan inay doonayaan caruurtiina inay playground ka dhigtaan waana ka dhigtaan oo ay muuqataa maanta waana la dushayaa nin waliba uu iska tagay anigu hadal intaa ka badan maanta idoo oran maayo waxaan sugayaa bal maalinta qolada ayay idinku ameer isla gaadhaan amba iskala faa'iidaan amba isku khasaartaan ayuu baan sugayaa ilaahayna waxaa idin ka baryaa inuu turta khayrka idin aydu waafajiyo oo idin garansiiyo ta saddexaad waxa weeye waxaan baryahan bal la hadalayay guddoomiyihii baarlamaanka tagay baa lahaa iska tagay runtii aniga waxaa iskaaga baray yasifaratoon baa iskaaga baray 2006-kii mar aan wasaaradda dib udejinta wada joognay hay-ad xawaalad oo amal loola jiray waa tan mala baanka noqotaan malaynaya haddaan mid kale ahayn ayuu haysan jiray berigaasa bartay dee positionkii u qiimaha badnaa ee booska saddexaad ee dalku qabtay hadduu ka maarmu dee iska tegay anigu wax dhaleecayn aan ka daba odhanayaa ma jiro nin aanu si wanaagsan isu baranay ba waxaa laakiin waxaan kolley ogayun inaan dhibaato Soomaaliland aanay hayne Soomaaliland ay heliso mid deegaankiisa oo u daacada Soomaaliland oo tacabadan ka soo galay sidii kii uu maalintii hore la tartamay yasifaratoon oo kale ismaalahay uu ka helayaa waa yasifaratoon wuxuu ahaa nin dalkan ilaa 91-kii aan maalinna meel uga kacen tacabadan ka soo galay waxaan xusuustaa maalintii aan sameynaynay guutadii ugu horreysay 1993-gii